waxaan sheegi doonaa xildhibaanada ku guuleystay kuraasta doorashada golaha deegaanka degmada Ceelkaawo. Waxaan ugu horreysiin doonaa 12 xildhibaan, waxaan ku xijin doonaa xildhibaanka ku soo baxay fractionka xisbiga UCID. Qofka koowaad Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed, qofka labaad ee xisbiga UCID-a waa Cawil Siciid Ducaale Xasan, xisbiga Kulmiye Axmed Maxamed Xasan Axmed, qofka labaad Cabdifataax Cabdilaahi Xasan Huruuse, qofka saddexaad Faysal Cumar Barre Xasan, qofka afraad Mahdi Shire Faarax, qofka shanaad ee isla xisbiga Kulmiye ah Maxamuud Cawaale Xuseen. Intaas waa xisbiga Kulmiye. Xisbiga Wadani, qofka koowaad Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax Cigaal, qofka labaad Yaasiin Xasan Cabdi Maxamed, qofka saddexaad waa Fuaad Cabdiraxmaan Jaamac Cali, qofka afraad Maxamed Cabdi Xasan Cilmi, qofka shanaad waa Maxamed Ducaale Shire Maxamed. Waa xisbiga Wadani. Qofka ugu dambeeya xisbiga Wadani ee ku soo baxay codka fractionka waa Xuseen Maxamed Axmed Abakar. Sidaas waxaa ku dhan 13 xildhibaan ee golaha deegaanka ee degmada Ceergaabo ee doorashada 2020.